wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Dunida. Waan ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha cusub oo la shaaciyay iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ciyaaray kaar muhiim ah. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa rooshka oo qeyladhaanti ugu weyneyd ka muujiyey diyaaradaha droonka ah ee Turkiga oo caqabad ku noqday howlgalkiisa military, muhiimadda ku soo laabashada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyo xoga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee madaxda ay degan yihiin buux dhaafiyey siyaasiin, waxgarad iyo aqoonyahano oo kasoo jeeda beesha ee awood qeybsi kale ra'iisul wasaaraha oo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo. Siyaasiyiintani oo xilal kala duwan soo qabtay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland ayaa mid walbaba wuxuu ordayaa sidii xilkani ugu guuleysan lahaa oo lagu magacaabi lahaa. Ilo wareedyada laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya inuusan markani diyaar u ahayn magacaabista ra'iisul wasaare oo dad kale ay la yimaadeen, ama sidoo kale uusan isku hubin in hawsha uu la wadi karo sida ra'iisul wasaarayaashii ee u magacaabay 2012 ilaa 2017 oo dhaliyay khilaafyo soo kala dhexgalay isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wada tashiyo kadib uu isagu keligii magacaabi doono ra'iisul wasaare uu aaminsan yahay, isaguna hubo in wada shaqayn ay dhex mari karto oo mowqifyada iyo aragtiyada siyaasadeed ay isaga dhow yihiin oo hogaamin kara xukuumadda federaalka ah. Siyaasiyiinta isu sharaxay inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha ayaa badankooda ah kuwa xil ku raadinaya nidaamka qabiiliga ah, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u dagaalamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo shaqsi iyagu ay keensadaan, taa beddelkeedana uu doonayo in iski u magacaabo shaqsi gaar ah. Waxaa jira dhowr siyaasiyiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay oo kala sheekaystay ajandadooda siyaasadeed isagoo eegaya barnaamijyadooda oo itixaan uu marsiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay muddada xafiiska uu joogay sababta saddex ra'iisul wasaare uu la soo shaqeeyey, isagoo sheegay in dhibaatada ay tahay dastuurka qabyada ah oo awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isdhinaca socdaan oo aysan kala caddayn, isagoo intaa raaciyay inaysan jirin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo shaqada isla dhammaystay. Si kastaba, waxaa jira mar kasta shakhsiyaad oo lasoo saaro baraha bulshada hadalhayntooda. Saacadihii ugu dambeeyey, ilo ku dhow madaxtooyada ayaa laga soo xigtay in laba shakhsi ay ugu cadcad yihiin in ra'iisul wasaaraha uu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waxay kasoo jeedaan Jubbaland, sidoo kalena waxay si weyn u taageersan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Waxaa loo badinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku qanciyo markani ra'iisul wasaaraha nin u dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Waa cabashooyin badan ay ka muujiyey madaxweyneyaasha ee dalka soo maamulay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa aad loo hadalhayaa inay u badan tahay in loo magacaabo booska ra'iisul wasaaraha. Waxaa xusid mudan in muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uuna la kulmay madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wareedyada kale ayaa sheegaya in sidoo kale la hadalhayo in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, haddana ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka, la hadalhayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo xilkani. Labada ninba waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha Jubbaland, waxaana sidoo kale ay kasoo jeedaan beesha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in maadaama Jubbaland cadaadis uu ku haysto dhinaca gobolka Gedo ay muhiim tahay ra'iisul wasaare kasoo jeeda in lagu qanciyo si uu isugu soo dhaweeyo Jubbaland, taasina uu codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo u aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan labadaba waa shakhsiyaadka ugu caansan in booskani loo magacaabo, balse koor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Baydhabo ayaa wada tashiyo kala gedisan.
ra'iisul wasaaraha loo magacaabo labadan shaqsi mid ka mid ah ayaa dhinacyo badan ay suurtagelinaysaa gobolka Gedo waxaa dhibaato ka abuuray doorashada ka dhacday ee golaha shacabka taas oo aan ka dhicin meel kale oo Soomaaliya ah iyadoo laga leexiyay magaalada loo asteeyay doorashada ee Garbahaare laguna qabtay Ceelwaaq waxaana isii kala fogeysay maamulka Jubbaland iyo dadka gobolka Gedo shacabka gobolka Gedo ayaa tirsanaya dhibaatooyin badan maamuladii hore ee dalka soo maamulay xidda madaxweynihii hore iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin dagaalada ee kooxaha dagaalmayaasha ah iyo abaaro baahsan iyo xadgudubyo duqeyn ah oo keenaya gobolkaasi ay ka geysato dhinaca kalena xogaha kale ee diblomaasiyadda dunida burburinta ciidamada dalka Ukrain ay u geysteen nidaamyada difaaca ee Raashiya iyo baabuurta gaashaman waxaa sabab u noqotay tiraha droonka ee Turkiga oo loo soo gaabiyo TB2 kuwaas oo macmiil ka dhigtay inay burburiyaan hubka military ee dalka Raashiya sanadihii ugu dambeeyey waxaana nashqadeeya shirkadaha ee teknolojiyada ee militariga ee Turkiga Selçuk Paretar oo abaamulaha shirkadani oo fadhigeedu yahay Istanbul ee Baykar iyo walaalkiis ayaa sheegay in diyaaradani aan duuliyaha lahayn ay muujinayaan sida teknolojiyadooda ay u beddelayaan dagaalada casriga ah xitaa quwadaha waaweyn ee dunida tiradaha droonka ee Turkiga ee Barakhtar TB2 ayaa caan ku noqday dalka Ukrain kadib heeso waddani ah oo dadka reer Ukrain ay ku jeejeesayaan ciidamada dalka Raashiya iyadoo halku dhig ay ka dhigteen Barakhtar TB2 tiradaha iskood u duula ayaa sidoo kale waxay soo jiiteen dareenka madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin waxaana wasaaradda kaashaandhiga ee Ruushka ay magacooda ku xustay ugu yaraantii 45 jeer tan iyo markii dagaalku uu bilowday bishii February warbixinada ay uga hadlaysay dagaalka dalka Ukrain sida sheegeen ilaha militariga shirkadda Baykar ee soo saarta diyaaradaha droonka ee Turkiga waxaa la aasaasay 1980-kii waxaana diyaaradda ay saartay inay dhiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sanadkii 2005-tii xilli Turkigu uu doonayo inuu xoojiyo wax soo saarkiisa maxalliga ah ee dhanka difaaca madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in baahida caalamiga ah ay si weyn u kordhay marka ay timaado rabitaanka ee diyaaradaha Barakhtar TB2 iyo Akinci oo ah nooc kale oo cusub oo ah diyaaradaha droonka ee soo saarta shirkadda Baykar waxaa kale oo sheegay in shirkadda Baykar makiina ay soo saari karto 200 oo ka mid ah diyaaradaha Barakhtar TB2 oo aan duuliyaha lahayn sanadkii Raashiya ayaa cabashooyin ka muujisay diyaaradaha yaryar ee droonka ah ee hubaysanay oo wax weyn ka beddela isu dheelitirka awoodaha hubaysan ee militariga waxaana la sheegay in halbowle ay u ahaayeen burburida sanadaha militari ee dalka Raashiya ee Ukrain sababtoo ah gadoonk ee ku dhacay ciidamada dalka Raashiya oo sababtay in dusha ay uga yimaadaan diyaaradaha droonka ah oo ay burburiyaan habeenkii taasi waxay kaliftay in Ruushku uu waayo kumanaan ka mid ah tangiyadiisa oo ku xayirmay meelo ku dhow caasimadda Ukrain ee Kiev bilowgii dagaalka ilaha militariga ayaa sheegay in dhammaan hubka militariga ee Ruushku uu geeyay duleedka Kiev ay tiro yari kasoo laabteen geesta kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay soo laabashada ciidamada Mareykanka si ay qayb uga qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha dagaalmayaasha ah waxaana uu xusay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sugidda amniga dalka ay ku xidhan tahay in lala heshiiyo madaxda kale ee Soomaaliyeed madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bishan fasaxay in 100 askari oo Mareykanka ah dib loogu soo celiyo Soomaaliya kuwaas oo caawin doona tababarada iyo qalabaynta iyo taageerada ciidamada gaarka ah ee danab James Wan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee qarbida midoobe ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay siyaasi caana oo qaabayn kara dhibaatooyin ka jira Soomaaliya arrimaha ugu muhiimsan ee soo laabashada ciidamada Mareykanka sida laga soo xigtay militariga ee Mareykanka ee Africom waxay tababaran ciidamada Soomaaliyeed waxay sheegeen in ciidamadani aysan qayb ka noqon doonin
dagaalka hubaysan balse qayb ay ka qaadan doonaan in ay sii wadaan tababarrada ay siiyaan ciidamada soomaaliya. Taliyaha ciidamada midowga afrika ee soomaaliya ayaa sheegay in uu rajaynayo in ciidamada maxalliga ah iyo kuwa maamulada sidoo kale ay qayb ka geystaan nabadgelyada dalka si wada jira. Waxaa noogu muhiimsan waa inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno dagaalka ka dhanka ku xaarka gixisada, ayuu yidhi taliyaha ee ciidamada midowga afrika ee Artemis. Qorshaha ugu weyn Maraykanku wuxuu qayb ka geystaa tababarida ciidamada danab oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee soomaaliya, waxaana saraakiisha Maraykanka ay sheegeen in arrintooda ugu muhiimsan ay tahay sidii loo horumarin lahaa sidoo kalena qayb looga geysan lahaa qalabaynta ciidamadani. Xogeenan anaga inta xogaha kale idiin soo gudbin doono nabadgelyo si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah. Daawad ha ilaawin xogaha dunida ee degal kasta xogtashiine nabadgelyo.